Saddex qof oo isku qoys ah, isla markaana lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxaa beegsaday dad ay garanayaan, sida ay booliisku sheegeen. Eedeysane iyo qof ka badbaaday dilka ayaa u sheegay dambi-baarayaashan in gacan ku dhiigleyaashu ay dalbadeen madax furasho, balse ay dilka go'aansadeen markii ay ogaadeen in qoyska ay aqoonsadeen kadib. Saddexda qof ee la dilay ayaa kala ahaa haweeney, gabadheeda, iyo gabar eedda u ahayd. Dilkan waxa uu argagax ku abuuray bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dilkan waxaa lala xiriirinayaa madax furasho gacan ku dhiigleyaashan ay dalbanayeen, laakiin ugu dambeyn dilka ayay fuliyeen, sida ay ku warantay The Star oo ka soo xiganayay sargaal booliis ah xogtan. Sargaalku waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray waxa la maqlay iyaga oo leh, "Dumarku waxay ku wargelin doonaan booliiska cidda ay yihiin, khatar ay geli doonaan, waxaana la go'aamiyay in la dilo oo meydkooda la tuuro." Sida laga soo xigtay warbixinta The Star, gacan ku dhiigleyaashan ayaa waxay dalbadeen 1 milyan oo shilinka dalka Kenya si loo sii daayo mid kasta oo haweenkaasi ka mid ah. Oktoobar 21 waxaa la helay meydka dahabo oo 38 sano jir ah, Aamina Cabdirashiid Daahir oo 22 sano jir ah, iyo Suhayb Cabdi Maxamed oo 13 sano jir ah ayaa laga wada helay goobo kala duwan iyaga oo dhaawacyo ka muuqdaan intaa kadibna la dilay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.